Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Soomaaliland ee UCID ayaa maanta xilkii xubinnimadiiba waxa uu ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi. Sidaasina waxaa lagu sheegay warsaxaafada ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faisal Cali Xuseen oo u dhignaa ku Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni oo hoggaanka sare ee xisbiga UCID u jeedo xilka qaadis. Waxa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bisha 2019 shir ay guddida fulinta ee xisbigu isugu yimaadeen xarunta dhexe xisbiga waxa ay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi ka qaadeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee kumeel gaarka ah ee xisbiga UCID kadib markii ay dhageysteen soo jeedinta guddida anshax ee xisbiga isla markaasina ay ku qanceen soo jeedintaasi, waxaa intaasi lagu sii daray war-saxaafadeedka. Waxay guddida fulinta ee xisbigu cod aqlabiyada ku go'aamiyeen in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee kumeel gaarka ee xisbigaasi, Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni, laga qaado xilka iyo xubinnimada xisbigaasi. Dhinaca kale, mas-uulkani xilka iyo xubinnimada ha laga qaaday ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni, oo qaar ka mid a warbaahinta maxalliga kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu isagu si iskiya iskaga casilay xilkii uu ka hayay xisbigaasi. Arrintani ayaa muujinaysa inuu jiray khilaaf u dhexeeyey hoggaanka sare ee xisbigaasi, kaasi oo maanta sababay in xilkii iyo xubinnimadiiba laga xayuubiyo gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Soomaaliland ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni. Saciid Faarax Agjar, Huriyaal TV, Hargeysa.